kusoo dhawaada warka duurnimada sida media fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe share gumbelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyay waa duurnimo talaada ah qodobba xasaasi ah ayaa inoo soo socda booliska magaalada muqdisho iyo dad shacab ah ayaa isku farasaaray halkaas isla markaasina wararkii ugu dambeeyay ayaa ka soo baxay qasaar xoogan oo halkaas ka dhashay isla markaasina booliska oo risaas xoogan ku furay haween halkaas joogay shacabkii halkaas joogay ciidamada muqdisho gaar ahaan kuwa booliska degmada yaqshid wararkii ugu dambeeyay ayaa ka soo baxay iyo gudoomiyaha degmadaasi oo hadlay kadib markii laba haween ee halkaas risaas la dhacay warar dheeraada ayaa kasoo baxaya shaqaaqo khasaare geysatay oo barkhanimadii maanta ka dhacday nawaaxiga tawakal ee degmada yaarshid ee gobolka banaadir kadib markii ay isku dhaceen dad shacab ah iyo ciidamo booliis ah isla markaasina sida wararka qaarkood lagu sheegay ay u danaaniyeen qaybo dhulka laysku haystay qayb ka mid ahi iyagoo inta badan la sheegayay in ay burburinayaan dhulkaasi dhacdadani ayaa timid kadib markii ciidamada amniga ee ka howlgala yaarshid ama degmada yaarshid ay ku dayeen inay burburiyaan guryo la isku haysto oo ku yaala dhabarka dambe ee miisaanka dhuxusha waxaana arrintaasi ka dhalatay dibadbax ay dhigeen dadka deegaanka oo ay u badan yihiin haween wararka ayaa sheegaya in dadweynaha isku soo baxay oo haween u badan ay hor istaag ku sameeyeen ciidamada balse askartu ay u adeegsadeen rasaas xooggan isla markaasina laba haween halkaasi ku dhaawaceen ugu yaraan laba haween ahi ayaa lagu soo warramayaa in lagu dhaawacay halkaasi kuwaas oo loola cararay isbitaalka sida uu xaqiijiyay qof goobjooga ahi iyo sida gudoomiyaha uu sheegay mid ka mid a goobjoogayaasha ayaa waxa uu yidhi waxa aan ku soo baxay buuq ka taagan xaafadda durbo waxaana isku dayay in aan kala dhadhaxaadiyo si qaab nabadeed loogu dhameeyo rabshadaha taagan balse dadka ayaa dhagaxaan ku tuuriyay askartii oo iyana rasaas ay fureen ku dhaawaceen laba gabdhood oo loo qaaday isbitaalka ayuu yidhi mid ka mid ahi dadka deegaanka isla markaasina kusoo baxay ilaa iyo hadda ma jirto wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha ammaanka iyo maamulka degmada hase ahaatee gudoomiyaha ayaa goor dhow soo hadlay isla markaasina ku xiji doonaa qodobkayna xigo maadaama gudoomiyaha oo warbixin faahfaahin ka dhiibay xaaladda ayaa haatan degan waxaana socda dadaallo lagu xalinayo xiisadda kuwaas oo ay wadaan waxgaradka deegaanka sigasabaatee ciidamada ayaa lagu eedeeyey inay la safteen qoysas qaar ka mid ahi qaarna la sheegay inay guryaha duminayeen sida ay sheegeen dadka deegaanka ciidamo ka tirsan booliiska soomaaliya ayaa saaka dagaal ku qaaday xaafadda towfiiq ee degmada yaarshida gobolka banaadir dagaalkan ayaa ka dambeeyey kadib markii ciidamada ka tirsan booliiska soomaaliya ay gacan siiyeen dad sheegtay milkiladda dhulka xaafadda isku raranta tabakal degmada yaarshid ee magaalada muqdisho wararka ayaa intaasi waxa ay ku darayaan in ciidanka ay isku dayeen in ay dumiyaan guryaha isla markaasina la barakiciyo dad shacab ahi ee degan xaafadda si loogu wareejiyo dadka iyaga sheeganaya in ay leeyihiin dhulkaasi isla markaasina laga horyimid goobjoogayaal ayaa sheegaya in dagaalka ay ku dhaawacmeen laba qof sidaan hore u sheegnay dhanka kale gudoomiyaha degmada yaarshid oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in maamulkiisa uu baaritaanu samayn doono isla markaasina arrintaasi oo si faahfaahsan uga hadli doono saacadaha soo socda waa sida hadalku dhigay wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan askariga ka tirsan ama qoriga xabadda ee ka dhacday ee dhaawacay labada hablood in la qabtay oo gacanta lagu dhigay oo iminka xabsiga uu ku jiro si kastaba ahaatee shacabkii halkaasi oo aad u caraysan isla markaasina sheegay haddii askari halkani uu soo galo in maydkiisa laga qaadi doono dhinaca kale webiga shabeelle oo ku fatahay magaalada badweyne iyo dad noosan isla markaasina barakac xoogan ayaa ka taagan maanta wararka ka imaanaya magaalada baledweyne ee caasimada gobolka hiiraan ayaa sheegayeen xaafado badan oo ku yaala magaaladaasi oo ku fatahay webiga shabeelle ee magaalada biyaha webiga ayaa garay xaafadda magaalada baledweyne qaarkood dad badan ayaana isaga barakacay guryahooda kadib markii ay biyo buux dhaafiyeen waxaana sidoo kale jirta dad weli ku go'doonsan xaafado qaar isla markaasina doonaya inay kasoo baxaan dadka isaga barakacaya magaalada baledweyne ayaa gaaray duleedka magaalada halkaasi oo ay ku haysto dhibaatooyin badan waxaana hadda xaalad adaga soo sheegaya magaalada baledweyne waxaa jirta cabsi laga qabo in ay sii kordhaan fatahaadda uu sameynayo webiga shabeelle maadaama ay weli da'ayaan roobabka xooggan waxaana xirmay qaar badan oo ka mid ah waddooyinka magaalada baledweyne dadaallo lagu doonayo in lagu hortago fatahaadda webiga shabeelle ayaa fashilmay maamulka hir shabeelle iyo dowladda federaalk soomaaliya ayaa horay uga seexday in xal loo helo fatahaadda uu webiga saameeyey isla markaasina maanta dhibaato xooggan laga haysto si kastaba ahaatee xaalad bili aadanimo ayaa ka jirta magaalada baledweyne wararkayna xiga ayaa kusoo tabin doona xaaladaha ugu dambeyso isla markaasina iminka la arkayo dad aad u fara badan oo barakacaya oo u socda duleedka magaalada baledweyne allah ka badbaadiya ayaan leynahay waa bil rabadaan biyaana soo gala dad aad u tabaalaysan isla markaasina cudurka caabuqa 19 ayaa fara ba'ana ku haya dadka isla markaasina dadkii nolol wanaagsanaa ku jiray ayaa iminka teendhooyin soo hor fadhiisanaya ayagoo biyo haysanin waxna haysanin qoraxna jirta roobna oo jiro
caabuqa 19 laga cabsanayo xaalad adag ayay ku sugan yihiin reer beledweyne. Waxa kale 37 ka tirsan askarta AMISOM oo laga helay cudurka caabuqa 19 iyo jahwareer ka jira xalane. Waxaa dalka Soomaaliya si weyn ugu sii faafaya cudurka caabuqa 19, taasoo la sheegay inay caqabad ku noqotay howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha Soomaaliya, iyada oo aysan Soomaaliya haysan kaabayaasha caafimaadka iyo shaqaalo ku filan. Ayaa waxaa guud ahaan dalka laga diiwaan geliyay 1054 qofood iyo 1011 dhimasho ah, iyadoo ay xusid mudan tahay laba isbuuc ka hor ay tirada dadka uu cudurkani ku dhacay ay ahaayeen 26 qof oo keliya. Ilo wareedyo ka tirsan AMISOM ayaa wargeyskada East Africa u xaqiijiyay in 37 ka tirsan ciidamada AMISOM oo ku dhacay cudurka caabuqa 19 guud ahaan waxay ka soo jeedaan dalka Uganda, marka laga reebo 7 ka mid ah ayaa u dhashay dalka Burundi. 37 askari ee ka tirsan AMISOM oo cudurka ku dhacay ayaa la sheegay in lagu hayo xerada xalane, welina war lagama helin sida ay tahay xaaladooda caafimaad maadaama ay arrintaasi tahay mid qusaysa militariga. Xerada xalane ayaa sidoo kale lagu waramayaa inay ka jirto cabsi xooggan iyo jahwareer ayada oo laga yaabo in cudurka dad kale gaaro amaba uu gaaray. Tan iyo markii uu cudurkani soo gaaray Soomaaliya, AMISOM ayaa hoos u dhigtay howlgaladeeda ka dhanka ururka Al-Shabaab, inkastoo howlgal taxadar leh ku dheehan tahay ay ka wado qaybo ka mid ah gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose. Kooxda Al-Shabaab ee dagaalka kula jirta AMISOM iyo dowladda Soomaaliya ayaa horey u sheegtay in cudurkani uu yahay dhibaato loo soo diray gaalada, islamarkaasina keliya gaalada ay ku baaba'eyso ayay Al-Shabaab hor u sheegeen. Dhinaca kale, duqa Muqdisho oo booqday qoysas 5 qof uga dhintay roobabkii habeen hore ku da'ay, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho mudane Cumar Maxamed Maxamuud Finish oo ay weheliyeen gudoomiye ku-xigeenka iyo xoghayaha gobolka ayaa booqday xaafadda Ceel Qalow, khasaare weyn uu ka geystay roobkii habeen hore ka dhacay, dhimasho 7 ruux iyo 5 ka mid ah oo isku qoys ahaayeen halkaasi ku geeriyoodeen. Duqa Muqdisho ayaa si gaar ah ula kulmay qoyskii ay 5 qoys uga dhinteen guriga kusoo dumay isagoo uga tacsiyeeyey dhibaatadii soo gaartay, wuxuuna ku wareejiyey lacag shilin Soomaali ah oo ku jirta 2 jawaan si ay noloshooda ugu maareeyaan, iyadoo malaayiin dollar oo canshuur ahay uu ka qaado shacabka Muqdisho. Ayaa maamulka gobolka Banaadir waxa uu ku fashilmay inuu xal u helo meel biyo mareen ahay iyo bulaacadaha caasimadda oo marka uu roob da'o keeno khasaaro naf iyo hantiba leh. Islamarkaasina qoyskii halkaasi waxyeelada ku soo gaartay ayaa la arkay 2 jawaan oo cagaaro ah oo lacag ku jirto inuu u geeyay. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya oo lagu eedeeyey inay xanibtay gargaar loo waday gobolka Gado islamarkaasina hortaagan tahay, madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland mudane Maxamuud Sayid Aadan oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in dowlad federaalka ay hortaagan tahay diyaarad dagurmadka noocyada kala duwan oo loogu talagalay ka hortagga xanuunka caabuqa 19 iyo fatahaadda ka jirta gobolka Gado, islamarkaasina aysan soo deynin ee halkaasi ku xaniban tahay. Sidoo kale waxa uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka in Jubbaland ay go'aan adag ka qaadan doonto qalqalka siyaasadeed ee ay dowladda federaalka ay ka wado gobolka Gado, islamarkaasina wax allaale wixii rabta ay ka sameynayso. Ma jiro hadal jawaab u ah eedayntani oo ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana hadalkani Maxamuud Sayid Aadan oo ku soo aadayaa xilli shalay dayuurad lagu keenay Muqdisho gudoomiyihii degmada Garbahaare ee maamulkaasi Jubbaland kadib markii uu ka hor yimid xilka qaadistii dowladda federaalka Soomaaliya ku sameysay, islamarkaasina xabsi uu ku jiro maanta. Si kastaba ha ahaatee, khilaafkani soo jiitmay ee maamulka Jubbaland iyo madaxweyne farmaajo Filla Soomaaliya ayaa waxay u muuqataa inuu sii daba dheeraaday ilaa uu xilka madaxweyne farmaajo uu ka dhammaynayo, khilaafkaasina uu sii taagnaa doono. Madaxweyne Axmed Madobe ayaa isdhiibin ilaa gobolka Gado oo laga qabsaday, islamarkaasina ciidamada Itoobiyaanka iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa rabo inay Gado ilaa Bu'aale soo qabsadaan, islamarkaasina halkaasi ay ka dhisaan dowlad ka madax bannaan maamulka Axmed Madobe.